maareeyaha shirkadda SBI Coca-Cola ee soo saarta sharaabyada kala duwan Mustafa Ismaan Geelle ayaa markii uu horeysay ka hadlay cashuur ay ku soo rogtay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa isagu ka hadlayna wuxuu yiri ha way dhacday way jirtaa ee Afrikaana meelo badan oo ka mid ah dadku way isku dayaan in la isku baado ee marka taana halkeeda day waan ku jiraa way jirtaa sharaab inaan magaalada imi kala soo gelin oo dawladda hoose waxaan macquul ahayn ay la timi halba ayaa 2-3 kun oo shilin ayaa wax aqal xashiish la yiraahdo baabuurka laga qaadi jiray 2-3 kun oo shilin ayaa laga qaadi jiray mar quluun bay nimadii meesha joogay yiraahdeen 1,250,000 shilin calaa baabuur halkaasoo dhiga de kama helo anagu marka Hargeysa sidaasaan dee sharaabkii annaga un maaha warshadaha dee biyaha soo saara waa nala mid marka imika muddo 10 cisho ah ayay halka baabuurtii ku xanibay yihiin taayiradana ku ballaadheen warshadiina isku taagtay laakiin wax isku xidhan maaha annagu maalgashi baan samaynaa dalka iyo dhankiisa waxaa arrintan ka jawaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu arrintan iminka cusub ee uu Mustafana ka cawday wariyuhuna weydiiyey anagu xoogaal hadda umini waa arrin deeq u dhayada lagu cusub caabatin horo SBI nooga yimina ma jiro oo arrintaa ku saabsan warqaday loo soo qoray iyo caabatin nooga yimi golaha bay ka dhalatay waa tixgeliyay waana arrintani daraasad mas'uuliyadda laga saaray waxa weeye inaannu u gar noqno dawladda hoose iyo shirkadda cabatinkooda inaannu eegno dhexna waa u nahay muxuu ahaataana waxaanu ballan qaadi doonaa Mustafa inaannu si fiican u eegno aanu soo noqday waa dhiirigelinaynaa warshadaha in dhulkeenu wax ka soo baxa oo dunida kale inuu xuyibkeen waa ku hambalyeynaynaa shirkadda SBI inay mashruuc weyn oo lacag 20 milyan ku baxday ka dhisaan gudaha Soomaaliland. Mas'uuliyadda naga saarayna waxa weeye inaannu dhiirigelino, inaannu ilaalino, ilaalinta waxaan uga jeedaa maaha amniga maanta dalkeenu waa amni oo looba baqi maayo, laakiin in shuruuc iyo nidaamyada dalka laga sameynayo uu ilaaliyo jiritaanka warshadda iyo shirkadaha muwaadiniinta waaweyn sidoodaba. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.